السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waxaan ka raali gelinayaa niyad jabka iyo dib u socodnimada dawladda Soomaaliya ee maanta ay ku hayso caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. markii xigtana waxaa shalayna soo gaaray warqad lagu hakiyay howlaha bilicsan oo ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Yurisow waxaana ka muuqatay warqadaasi gabi ahaanba inay baal marsan tahay sharciga waxaana sidoo kale aad ka dareemaysaa ama laga dhadhansan karaa luqadda ay ku qoran tahay inay tahay mid siyaasadaysan. ujeedadana waxaad ka fahmi kartaa shalay waxa xafiiskeena noogu soo booqday gudoomiyaha Yurisow isagoo wata warbaahin kala duwan isla markaana shirkadda bilicsan ku bogaadiyay howlaha qaran ay wado iyo dib u soo nooleynta bilicda caasimadda. maxaase dhacay markuu noqday kadib waxaa looga yeeray oo u yeeray hoggaanka filo Soomaaliya kuwaasoo ay ka muuqato kalsooni xumo aad u xooggan oo ay muujinaysa in gabi ahaanba bilicda magaalada Muqdisho ay iyagu wax ka qaban waayeen ayna arkeen in dad ka fikir duwan ay ku soo kordhiyeen caasimadda bilic sida darteedna Yurisow lagu amray oo lagu yiri garyarow mucaarad nagu ah ayaa bilicda caasimadda wax ku soo kordhinaya waa ina gabi ahaanba ka joojisa ama waa inuu noqdo taageero. gudoomiyaha Yurisow isagoo on labalabeen ayuu wuxuu ii sheegay amarka la soo siiyay oo ahayd madaxweynaha ma taageersanid. aniga waxaan si sahal uga jawaabay waligayba faashil ma taageerin. waxa kale oo intaas ku daray oo igu yiri haddii aadan ka bedelin mowqifkaaga siyaasadeed aaminsan tahay waxaan gabi ahaanba hakin doonaa shaqada aad bilicsan iyo guud ahaanba ka haysan magaalada Muqdisho. waxaan u sheegay in uu gabi ahaanba iska joojiyo haddii uu doonayo laakiin sharci iyo nidaam dalka ka jira lagu kala bixi doono. hakida lagu sameeyay hiigsiga mustaqbalka iyo howlaha maalmeed ee shirkadda bilicsan oo ah shirkad madax bannaan isla markaana ka hirgelisay magaalada Muqdisho hal abuur ugub ah waxay astaan u tahay ayaan darada hoggaanka ee maanta dalka ka jira. haddaba anigoo ka mid ah milkiilayaasha shirkadda bilicsan waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan taabagelinta bilicda caasimadda sababtoo ah kasdarrada iyo maamul xumida iyo mas'uuliyad darrada xoogan ee maanta ku habsatay hoggaanka dalka Soomaaliya. haddii aad horay u maqli jirteen madax dawladeed oo dhaxda mucaaradka waxba kuma soo kordhiyaan dalka maantaba xaqiiqsada anigoo mucaarad ku ah hoggaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaan maalgashi ku sameeyay horumarineed dalkayga Soomaaliyeed waxaana maalgashigaas aan sameynay aysan wax luga ku lahayn dhinaca dhaqaalaha iyo lacagtaba gobolka Banaadir iyo dawladda Soomaaliya. laakiin maxaa dhacay taasi kadib shirkadda bilicsan waxa lagu cadaadiyay maadaama Cabdiweli Garyaro oo ka fikir duwan dawladda uu ka mid yahay dadka milkiilayaasha ah in gabi ahaanba shaqada ay wada la joojiyo si aysan shaqada isugu curyaamin. waxaan halkaan haddaba ka cadaynayaa anigu ma noqonayo mid raaca wadada ay raacday dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. haddii aad shalay maqli jirteen qashin xaafad laga guro niman hogaamiye kooxoodyo ah oo isbaaro u dhigto oo diiday in la qaado dawladda Soomaaliya maanta waxay bedeshay inay tiraahdo bilicda magaalada Muqdisho lama soo celin karo haddii aadan anigu gulwada ii ahayn. taasina bulshada ayaa marqaati ka ah iyo gudoomiyihii maanta halkan yimid ee ka hadlay isla markiiba la bedelo warqad kale oo ka soo horjeeda wuxuu ku hadlay haddana soo saaray. shirkadda bilicsan oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed waxtarna u ah ummadda Soomaaliyeed mar raba inay dartay u burburto. waxaana rabaa inaan halkan ka cadeeyo gabi ahaanba shirkadda bilicsan inaan isaga baxay si ay shaqadii u haysay bulshada Soomaaliyeed ee ku aadaneed dib u soo celinta bilicda guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadahooda ee u sii wadaan. waxaana sidoo kale u mahad celinayaa gobolada bilicsan ay ka howlgashay iyo maamulada ka jira ee nala gartay ujeedada ku aadan in aanu dadkeena ku soo kordhino aqoonta aan leenahay iyo hantida aan leenahay oo gelino korna ugu soo qaadayna adeegyada ka maqan ee asaasiga ee dunida kale ka jira. taasi aniga iguma xirna waxay ku xiran tahay cidii shalay warqadda xakinta soo saartay iyagaana kaaga jawaabi doona laakiin waxaan xaqiijinayaa sababta hadda loo hakiyay inay tahay aniga dartay intay anigu dartay u burburi lahayd waa ka baxay. waxaa laftayga ka garan kartaa oo maalintii horena la socotay markuu imaanayay inay shirkadda shaqadeeda si habsami leh u wado uu ku faraxsan yahay ay howlgelinayso bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay shirkadda la shaqeeyaan horumarna caasimadda ku soo kordhisay. xeerka shaq dhexe soo baxay oo waliba warqadda lagu cadeynin isagaan jeclaan lahaa inaad dib u weydiisid oo cadeeyo faahfaahiyo waxay shirkaddu bilicsan ku xadgudubtay. laakiin haddii siyaasad ahaan loo akhriyo shirkaddu xeer iyo nidaam midna kuma xadgudbin warqadihii iyo cadeymihii aqoonsigana waa haysataa isagaana marqaati ugu filan laakiin waa culays siyaasadeed oo filada uga yimid. waxaa cadeyn ugu filan gobolka Banaadir isagoo raalli ka oo halka yimid isagoo raalli ka oo cid soo jojoobin oo umada la hadlay isagoo raalli ah oo aan anagu aanan u yeeran yimid halka kana cadeeyo mowqifkiisa waxa bedelay waa wax siyaasadeysan
oo isaga ka tan weyn